oday dhaqameedyada beeraha khaatumo oo ah dad aad u qiimo badan xorriyadda Soomaaliya qayb weyn ka qaatay dhismihii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay midnimada Soomaaliya qayb weyn ka qaatay in ay maanta ma garanaysaa masiirka muxuu ahaytay Puntland iyo khaatumaba inay qayb weyn ka qaataan baan filayaa arintan xal baa loo heli doonaa haddii la haydno aan waa gartay aan Xaji Maxamed Yasiin markaanu ka hadlayno arrimaha taleex ama qaatumo aan dadka deegaanka masiirkooda inay u madax banaanadaan iyaga waa xurriyad ay leeyihiin aan madaxweynaha ku xigeenka maamulka wuxuu sheegay ama si weyn uga horyimid shirarka ka socda taleex madaxweynaha maamulkaas taleexna waxa uu sheegay inaan cidna loo aabiyeelin shaqadooda ay soconayso aan khilaafaadka ka dhex jiro aan taleex iyo maamulka Puntland markaad fiiriso ma laga yaabaa inay jaanis u noqoto maamulka hadda jira in doorashada ay dib u dhacdo ama halkaas rabshadeynta ka amuurbaan ay sheekada haddana meesheeda ka sii socoto ku istaagto si madaxweynahana fursado gaar ah u helo maamulka khaatumo hadda 2-3 sano waa hawshaas waa socotay wax muxuu ahaytay iska horimaadna ma dhicin laba goor horey fariisteen reer khaatumo oo tarix fariisteen ciidan loo dirayna ma jirin Cabdisamadna marka meesha ma tegin maanta waxa loo tagay waxa weeye in qalaaso la abuuro weeye qalaasahaas oo ah awalan verification lagu abuuro reer khaatumo oo gobolada daga oo ma garanaysaa muxuu ahaytay sida hadda dhacdayba inta laga caraysiyo marka yar ahaan go'aan waxaan u qaadanay waan goonay waan sii fogaanay xildhibaan aan soo magacaabayna ma jirto marka waa iska tactic maamulka garow weey hadda ka dhisan uu isticmaalayo dadku xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahaytay meel isugu tagaan danahooda inay ka hadlaan dastuurka Puntland baa halkaas ku cadeynaya charterka United Nations ka cadeynaya dadku inay xor u yihiin inay meel isugu tagi karaan oo si nabad ah ayatinkooda uga hadli karaan marka ducaynta iyo magaranaysa fidnada iyo provocationka hadda la wado waxay la tahay waxa weeye waa wax loogu dan leeyahay in reer khaatumaan ay ku sii fogaadaan doorashada dhici lahayd 8 Janaayo dib ay u dhacdo oo la yiraahdo qalaasa dalka soo galay oo waa la dagaalamay oo buuq badan baa dhacay oo riwaayadahaasi horaan u soo aragnay anigu waxay la tahay waxa weeye mudashiciinta halka markaan isugu nahay aad baan arintaa uga doodnay oo uga hadalnay bal anigu waxaan qabaa tallaabooyin intaa ka sii adag in la sii qaado hadday dagaal la dhacaan dhiig badan baa daadanaya dad baa ku dhimanaya dad baa ku dhaawacmaya dad baa ku qaxaya dadka mas-uulka ka ah arrimaha noocaas oo kale ah annagu waxaan la hadalnay jaaliyadaha degan dalka Ingiriiska Mareykanka siiba Belgium oo kale masalan waxaa jirta maxkamado qofka lagu dacweyn karo shakhsiyan qof loo dacweyn karo dacwadaasi la magaranaysaa muxuu ahaytay meel waliba la dhigi karo horey u dhacday sida Sharon oo kale waaga lagu sameeyay waa maxkamado si fudud application aad ugu qoran karto oo lawyer ma garatay aad u magacaabi karto oo qofka dhib geysta la soo qaban karo oo la dacweyn karo oo meel kasta uu galo looga daba tagi karo maxkamad kale oo heeg baa jirtay iyadana oo iyadana ma garanaysaa muxuu ahaytay dagaal ogeyaasha la xisaabtanta oo muxuu ahaytay si aan ogsoonahay madax badan keentay muxuu ahaytay in maxkamad la soo horsaajiyo sida Taylor oo kale hadda 10 sano ayaa lagu xukumay inuu xabsiga ku jiro marka ma garanayo anigu sababta ay u dhacayso mar waliba dagaal ogeyaal inay ma garanaysaa muxuu ahaytay dad nabad ku jooga oo nabad ku kulmaya oo muxuu ahaytay wanaagga iyo khayrka ummadooda muxuu ka shaqeynaya in muxuu ahaytay dagaal lagu sameeyo oo weerar lagu qaado oo dhiig lagu daadiyo waa nasiib daran u arkaya anigu waxaan oranayaa waxa weeye madaxweyne ku xigeenka Cabdisamad xurmaan u haya soo soo sheego xurmo inuu u hayo murashiciinta anagu xurmaan u hayna waxaan leenahay waxa weeye ummadaada xurmo u hay inuu hadda soo baraado 5 sano kadib oo hurdada ka soo kacay waa soo dhaweynaya anigu xaqiiqatan waxaan leeyahay waxa weeye awood qaybsi iyo xukun qaybsi ayaa lagu dhisay beelaha isugu yimid Puntland madaxweynuhu waa dhistay magaaladiisa waa dhistay garow waa dhistay eel waa dhistay tuulada xataa uu ku dhashay waxbuu ka qabtay
أنا ويدين عبد السمد محوق قبتي تريح تريح شنتي سنة ويسوق هذا أهم الحينك علينك محوق قبتي ويسوق عش طريق يا مولد السي سكول مولد السي عيال موقضي شن سنة وعلى ما تي محوق قبتي نك سجى مقرن سام الحينه وهاي سكول حدين وحبوق قبتي دموين كيسوق قبتي ودلت كيس مقرن سام بريت ووو ما نشيا عن كار وران كار وحسن هي قبتي أنت كلا بدلنا يسوق ما هدول دونايو لكن عبد السمد محوق قبتي تريح ويسوق محوم ما أنت ما قالنا إسا أورانكرا وحسن إذن قبتو إن كل دفاعي محوم أورانكرا لكن شن سنة كذب أيام وحنا إذا ما قالنا إسا محوم إذا تريح تريح بان دس كي يجي أهل كي يجي كشر يجي بان كور إسا جاية إن ما قرأت محوم هاي ت أي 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 محومها كرمان معها جيس إنما معها لاس عناك عن تيس كم قلنا سو تريح إذا كابا لاس عانو لروري ذي محوم قبتي شن تحسن لاس عانو إني دب قصون لغة بالله أنا قمر خبر الله وحوي عبد السمد وباقى وشيء ذنيا ما له تقبل يحبون نو نوسو تري نو مرشحينه وحنا هو مقعابي مقرة محوها هي قرن دمية أربو نو مقعابي أنه قرن دمية يقبل من نوسو شيء ذنيا لكن وحنا ليه هاي تحير أو أنا بدبدين وحيابها مقرن يسامحوها تحير شيء شيء قصو لكن قبل قصو حكوسو الرجي رجوا كبرك والو كفاية كهله وقعدوا marka kibirku uma fiicna qofna uma fiicna ee daandaansigu ma fiicna anigu waxaan oran lahaa waxa weeye cid aad hadda u xinaya weynta waa qoyska aad ka dhalatay weeye ee dadkaaga u fiicno ee u naxariiso ee kulankooda ay ku kulmayaan talex ya ha sababin adoo waqtigu ka dhamaaday taariikhdaada inay ku qoraato ee cabdisabe dhig bu daari oo talex ku daariyo sabab u noqday yeesan taariikhada meel iska garin annagana hanu khasbin hadaanu nahay shacab Soomaali ah oo reer Buldaana inaanu maxkamad kula tagno inta nolosheena ay ka halsan tahay laana waxa weeye dad nabad ku jooga in la dhibo oo dhibaato loo geysto waxa qama qof looga dul qaadanayana male goofkan ana iska leh cidan rabaan ku diraya cid igala hadli ka dhaa wax soo dhamaadeen goofku waa la wada leeyahay tolbaal la yahay دقة قفك مؤمن كأو حرام إنه دقة سلطاتي. بكرة أنا وحنا قبل وحوي هل قف في جن هذا؟ فعلا ذا قارقود. غير خاتمه. هذا خاتمه السماء سنة أيام. قربنا وش قربنا قربنا نهاي. وحي كم قيان لسه بعنا وما قرص قربنا كنا هاي. إهل بانو كنا هاي. حق بيدونا أيام. حق به كم قن. حق وذن السعودي وخواتي هو. ما ها وح دلبنا أيام ما. waxaan leeyahay qof kasto buldaana oo istimaad ugu horeeyana waxa weeye hal laga fakaro waxa socda khaas tarix ka socda maaha wax fudud maaha in aan la dhaylasan weeye